qabashada shir u dhaxeeyay hoggaamiyasha maamulada iyo madaxda dowladda ayaa ahaa mid ka dhashay shirkii dhuusamareed ugu soo ilaabay maamul goboleedyada, waxaana magaalada dhuusamareed si mugle usoo gaaray wufuud ay kala hogaaminayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Inkastoo shirka la filayo inuu dhexmara dhinacyada uusan weli qabsoomin, haddana waxaa halka ay kala degan yihiin mas-uuliyiinta ka kala socda kulamo gaargaar ah sida ay wararku sheegayaanna looga hadlayo qaabka shirka loo wajihi doono. Cadceed Sheekhdoon Diiriye, guddoomiyaha arrimaha bulshada Galmudug, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in shirka dhinacyada ku dhexmaraya dhuusamareed ay ka soo bixi doonaan go-aanno dhaxalgal ah. wasaarihii iyo waxkii naagee madaxweynihii meeshaas waxaa ka muuqata masiil siyaasadeed oo maanta jenderaalka yani idin u maqnayn oo ama ismaamul goboleeda ama dowladdii dhexa ama xukuumadda muslimiinta. Meeshaas waxaa ka muuqata horta in olays jiro, olayskaasoo ka yimid fool la filayo inay ka timid doorashada guud ee meesha ku dhaqaaqi doono. Sidaasi daraaddeed waxay isleeyahay horta marka ugu horeysa shacbiga Soomaaliyeed raas dambiil iyo raas afeer dhigtay hayaan sida rayidka ay kalay ku leedahay halkii ay kulaheen doonaa waana la socotaa. Horta waxaan is leenahay waxaa ka soo bixi doona yuku kayr meel loo dhaqaaqo oo lasu afgarto oo laga doodo. Cabdiweli Axmed Cabdille, Cabdiweli Dhaga Cadde oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku dhaqan dhuusamareed ayaa dhinacyada ka dalbaday in shirka ay ka soo saaraan. Arrinta Soomaaliya maanta rajo fiicanaa soo muuqatay maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya muddo hal sano iyo bar xiriirkoodu ma fiicnayn, kulamo caynkaanana maysan yeelan. Dadka hadda hiddiiday radda dhisay umaddu xoogaa rajo xumay waxay ka qabeen xasilooni siyaasadeed la waayo. In xasilooni darra timaado adii ma xasilooni darra timaadana nabaabka iyo kala dambeynta iyo waxa lagu wada socdo waa isfaham iyo isgarasho. Haddii masale hal sano iyo xoogaa dadku ay rajo xumadaas ay arkayeen maanta waa ka duwan tahay. Nasiib wanaag maanta waxaa bilaabatay in is horfariisto, in la wada hadlo. Aan wada hadalna ani waxaan u fahmi karaa aqligay garaaskeedu isyanaya, aan wada hadalna waa aan heshiino. Maanta imase rajada aan qabnaa waxay tahay in la wada hadlo, in wax lagu heshiiyo, in wax laisla ogol yahay meesha ka soo baxaan. Rajo fiicana ay muuqata. Hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay qabashada doorasho ka dhacda Soomaaliya isla markaana ku qabsoonta waqtigii ay ku asteysnayd kadib markii guddiga doorashada madaxa bannaan ay dhowaan shaaciyeen in dalku aysan xilligaa ka qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah, ayna u baahan yihiin in la siiyo muddo ay ku soo diyaariyaan. Ha yeeshee, hadalkaas ayaa waxaa ka hor yimid hogaamiyaasha maamulada iyo siyaasiyiinta qaar. Cabdiweli Dhaga Cadde ayaa qaba in xilligan dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo codda, balse waxa uu sheegayaa in shirka madaxda ay ka soo saari doonaan qaab doorasho oo la ysku waafaqsan yahay. Doorashada qof iyo cod inay dhacdo Soomaaliya dowladda markii lasoo doortay afartan ka hor baxsano iyo bar ka hor ayay ahayd in laga shaqeeyo. Sabab kastoo hadda loo gartay caqabadii doonta har istaagto ma dhicin in hadda lasoo diyaarsho hab doorasho qof iyo cod ah oo ahayd habkii loo doortay dowladda hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay. Wax kasta oo sabab kastoo loo yeelo dibubacas iyo in la soo diyaari waayo nooc doontaa noqod hadda taan ma taagna in qof iyo cod la qaban karo. Marka waxaan qabaa haddaan qof iyo cod dhici karin in laga wada hadlo maxaa dhici kara, qaabkayse u dhici karaan. Waxaa kaloo soo haray muddada inay ku dhici kartay. In kale Soomaaliya horta halka dowladnimo aan haysano waa in afartii sanaba mar ay doorasho dhacdo oo dowlad kasta teemkeedii aysan teem ku darsan. Technical in mataqaanaa lix bilood iyo saddex bilood wax ka diidtaman, laakiin muddo kororsi shaacsan oo laba sano iyo wax noocaasan horena ma soo marin. Haddana ma sugeyno insha allah inayna soo marto. Dhuusamareeb ayaa marti soortay mas-uuliyiin ku kala aragti duwan siyaasadda Soomaaliya iyo nooca doorasho ee dalka xilligan ka dhici karta. Hase ahaatee duufaanada siyaasadeed ee dalku uu marayo xilligan ayaa sababtay isu imaadka madax aan muddo is arag. Cabdiwaaxid Macalin Nisaaq, V O A, Dhuusamareeb. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe, saar calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Sheer dhe oo sii faafay lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi.